gargaarkeenay. Marka waxa ay noogu muuqatay inaanu qoladaasi ku hambalyayno, ku bogaadino, ku dhiirino inaanay halkaa ka soo noqonno cagaadhu ka Ilaahay ugu xajiyo. Filim ay halkaa imaatay gaalada ka noqonayaan u malayn maaye. Qolada kale ee maqan waxaan ugu ducayna Ilaahay soo hadeeyo tuso waajibkii loo doortay inuu halkii yaallo uu beylaha yahay. Waajibka loo doortay inuu ka weyn yahay wax jeeb qaado. Wax jeeb qaado uu ka weyn yahay waajibka la idin doortay. Ummadda aragtaan xaalkeedu sida uu yahay, yar leh, weyn leh, abaaraha haysta, badaha isku guraya, intaa xilkood cidda uu saaran yahay waa cidda laaluusha maanta kala qaadanaysa. Cidda laaluushka maanta kala qaadanaysa. Laaluushka kala qaadanaya xagga laga keenay waa lacagtii cashuurta islaanta wadatada iyo ninka dabeerka wada biyoolaha iyo ka neefka abaarahaasi keenay cashuurtii laga qaaday inaynu laaluushu kala qaadanaa xaaraan weyn. Yani wax aadamnimada dhaafsan weeye. Ilaahay dee aakhiraarku geyn doona Allah uga meeliya. Abaarimi wax kale oo rumayna Allah uga meeliya. Laakiin waa wax ka weyn wax jeeb lagu fido. Waa wax ka weyn wax loo hunkuroodo. Waxaanu leenahay cintaana hadday yihiin qolo bixinaysa iyo hadday yihiin labada qaqoon qaadanaysa. Labadaba dee kulli sheekhu uu sheekhu weyla joogay. Arraashi wal murtashi baa leeyahay. Laaluushaha iyo laaluush qaataa. Labada waa dhibada baa lagu sheegay. Waxaana weeyaan arrinkaasi waa arrin aad adag. Marka waxaanu idinku hambalyeynaynaa inaad taa diideen, cadkaa inaad diideen waan idinku hambalyeynaynaa. Kuwa kale waxaan leenahay war waajib bayna saaranay ka soo noqda halkaa. Taasi waa taa. Annagu qoladiida madasha maanta hadal badan ku aynaa tala gelin.